halkani waa bridge-ka dheere magaalada Burco waxa la hakiyay gaadiidkii mari jiray bridge-kani robobowgii ka daay magaalada Burco ayaa soo gaarsiiyay waxyeelo saxanada uu ku fadhiyo bridge-kani bridge-kan ayaa noqonaya bridge-ada ugu waaweyn ay iskaga gooshaan bulshada ku nool magaalada Burco walaa uu dayac badan ka muuqdo gudaha bridge-kan iyadoo gaadiid badan mari jireen ayay sameysteen wadaraf ah oo ku adag darawalada xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi ayaa noqotay mid ka gaabisay waxqabadkii magaalada Burco waxaan ka mid ahay dhalinyarada ay gobolkan Togdheer ku nool waxaan maadaama aanu nahay dhalinyarada gobolka Togdheer waxay imika aad u soo badanaysaa driishadii oo jajabay waxaa aad u soo badanaysaa dhalinyartii gobolka Burco oo edus moral iyo ku yimi haddii laba kuroy qalbi jab oo aan wax shaqo abuur lahayn dhalintii oo aad jaamacadii marba uga soo baxayso raabo kala dambeeya u soo baxayaan waxaa kaloo jira dowladdii hoose iyaduna dee arrimaha bulshada ku shaqo lahayd iyo inay bulshada u adeegto sibaan dhalinyarada oo iyaduna kaalinteedii gabtay waxaa ka mid ah madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo isaguna ku koobnaaday in caasimadii Hargeysa oo runtii ahaa madaxweynihii aanu hiliyo hoobisa garab taagnay mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan u malaynayaa kaalintiisi uu gabay insha Allah dee nin walba marba la jitaabiyaye dee waanu jitaabnay waanu baranay insha Allah dalkuna waa qaran qarankuna jeegaan noqon maayo insha Allah qaranuna buu noqonaya qaran la wada leeyahay buu noqonayaa dee waa la soo saaray xisbiyada kaleba insha Allah sanadada dambe uu kala imika waqti badan uma hadhin laakiin waxaan u sheegayaa caasimad ku xigeenkii caasimad ku xigeenkii Burco inay ka muuqato dayac fara badan hadday xagga iskuulada tahay hadday xagga tahay bariishada wadooyinka kale caadiga ee baabuurtu ka goosto bariishadaas oo aad u dayacan waxaan odhan karaa gobol la ilaaway ama la dayacay amaba maxaan ku raahdayay saamigii uu lahaa laga qadiyay ayaan odhan karaa gobolka Togdheer waagii maxaan ku raahdayay dowladdii kacaanka iyo waqtiyadii ka horreeyayba wuxuu ahaa gobollada Soomaalida kuwooda ugu magacaweyn amaba ugu horumarsan balse maanta kaalinta uu joogaa haddii aan qiyaasto wuxuu noqonayaa ka ugu hooseeya ama meeqaamka ugu hooseeya joogo sababahaasna wax kale maaha waa dowladda hoose ee gobolka oo gabtay xilki loo igmaday isla markaasina noqday dad maxaan ku raahdayay danaystayaala amaba coloshado shaqaysayaala kuwaasi oo gabay dantii umadani lahayd iyo horumarkii bulshadan iyo xilkii loo igmaday waan ka wada warhaynaa dhowaan waxaa la dhoobdhoobay briisher oo halkan ahaa dee way iska muuqatay in daad iyo wax maxaan kuray aad daad uga yarba ay qaadaya runtii roobkii ugu horreeyey ayaa qaaday taasina maxaan oran karaa maxaan kuray waa musumaasuqa hareeyey gobolka Togdheer iyo dowladda hoose ayaan oran karaa kii kale halkan isagana maxaan kuraahday walow waqti aan saa u badnaynba uu taagnaa isaguna qiraqiiru ku jiraa ayaa maan u dambeeyayda waxaa ku soo badanay magaalada inay bridge-di go'aan dhalinyaradii tuug noqoto dee waxaan wax loo dulqaadan karo maaha kowdhi waxaan leenahay dee magaalada wax ka bed dhalinyarada wada tuug isu bedelo dee suuqa hadhka galay lagaaga furanaya waad aragteen tuugta dee magaalada say ku noqotay bridge-di way go'aan hadday kan way noqoto hadday kii yaraan noqoto magaaladii oo dee finish bay noqotay niyow Muuse waxaan leeyahay demgaado wax ka qabo waxaan wax ka bedelniyo Burco sanadadan u dambeeyay waxa ka muuqda dhaqdhaqaaq la'aan dhankastaba leh dawladda hoose Burco ayaa noqotay mid ku fashilantay shaqadii ay u haysay bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco isku socodka gaadiidka ee gobolka Togdheer oo qaybo kamid ah ay ku jiraan hakis halkan aragtaan bridge-ki dheero wax gaadiida ma marayaan waxaan kaliya oo maraya wadadweynaha iyadoo la joojiyay toddobaad ka hor isku socodka gaadiidka ee halkani waxaanu qarka u saaran yahay bridge-kan inuu dumo hadii uu soo dao daad kale xawli badan oo kii waqtigii hore ka badan uu imaado cabsi socdaal Burco.